بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، هل كان وحن كبلابينا عشرة كسابسا موضوع على إرهدو تزكية النفس عربي أهان صومالي أهان اللغو إرهدو الظاهرين تنفتا naftii oo dunuubtii laga daahiriyo casharadaas oo aan bishan ramadaan bilaabayno laakiin aan ramadaan kaliya qusayna markasta insha allahu tacaala aan ka faa'iidaysan doono nafta qofku inuu daahiriyo oo xumidii ka daahiriyo dunuubtii ka daahiriyo muhiim weeye qofka muuminkaana aada ayay muhiim ugu tahay daahirinta nafta waxa weeye qofku inuu macaasidii ka tago oo wixii xuxumaa ka dheeraado wixii fiicnaana uu la yimaado ilaahay subxaanahu wa tacaalaa si uu uga gaaro agtiisa aakhiro iyo adduun liibaan ah. Haddii qofku uu naftiisa daahiri waayo dunuubtii iyo waxyaalihii macaasida uu ku ridana ilaahay agtiisa waa uu hoogaa. ilaahay arrintaas asagoo noo caddaynaya ayuu wuxuu qur-aanka kariimka ku leeyahay qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dassaaha, waxaa liibaanay oo aakhira iyo adduunba guulaystay qofkii naftii dahiriyey acmaashii wanwanaagsaneed ku dahiriyey waxyaalihii xuxumaana ka dahiriyey. waqad khaaba man dassaaha, waxaana hoogay qofkii naftiisii qariyey naftiisii wasaqeeyey naftiisii dhibaateeyey acmaashii wanwanaagsaneed ka tagay acmaashii xuxumeedna la yimid. laba aayadood oo isku xigta ayuu ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay. ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo caddaynayaa marka muhiimadda qofka naftiisa inuu ka warqabo ay u leedahay, inuu qofku uu isla socdo sida ay muhiim ugu tahay, maxaa yeelay aakhira iyo adduun midna guul ma gaari karo haddii uuse qofku dunuubtii iska ilaalin. qofku markuu naftiisa dahiriyo oo dunuubtii iska ilaaliyo wuxuu ka nabadgelayaa walwal, wuxuu ka nabadgelayaa kurbo, wuxuu ka nabadgelayaa waxyaalaha stresska aan nidhaahno, wuxuu ka nabadgelayaa dhibaatooyinka maanta jira, wuxuu ku noolaanayaa farxad, wuxuu ku noolaanayaa barwaaqo iyo raynrayn. ilaahay ayaa micigiisa noqonaya, qalbigiisu ciriiri ma gelayo waxyaalaha aa aragteen ee maanta dadku ka cabanayaan oo bulshadii oo dhan ka sheeganayaan oo qaarkood ay isdilayaan oo stress ku dhacay iyo qofkan depression ku dhacay iyo kurbada haysa iyo walwalka haya iyo waxyaalahaasoo dhan waxaa keenaya naftiisii ayuu qofku dayacay. shaydaankii ayaa usoo dhex qaaday, markaas ayuu wuxuu ku afuufayaa oo ku shubayaa oo u sheegayaa inuusan wax khayra arkayn, inuusan dhibaato ka baxayn, inuusan nolol farxad la aysa ka dambayn. laakiin qofka muuminka ee naftiisii ka warqaba ee isxisaabay ee isla socdaa wuxuu og yahay adduunyadan waxa ay tahay, wuxuu og yahay waxa ka dambeeya, kurbo iyo walwalba maba is arkaanba. marka dadku kurbaysan yihiin adduunyadan wuu faraxsan yahay, marka dadku kurbaysan yihiin aakhirana wuu faraxsan yahay. dadka oo ahlullaahiga ah oo ilaahay cibaadadiisa u go'ay oo salaatuleylka badiyey oo soonka badiyey oo salaadda badiyey oo sadaqada badiyey oo runta badiyey oo ikhlaaska badiyey oo tala saarashada ilaahay badiyey oo yaqiinta badiyey oo ilaahay qalbiga ku haya
oo ilaahay ka raali noqday oo ilaahay ayaga uu ka raali noqday oo ilaahay mala wanaagsan ka haysta oo muuminiinta mala wanaagsan ka haysta ee saabiriinta ah adduunyadan ma kurboodaan aakhirana ma kurboodaan qofkii intaas cagsigeed ah qofkii intaas ka bedelan adduunyadan kor buu ku noolaanaya kurbadii aakhirana waa ka sii weyntahay aayaddaas aan ku bilaabanay markii cabdullaahi binu cabaas asxaabigii ahaa la dhihi jiray uu fasirayay wuxuu yidhi qad aflaxa man zakka allaahu nafsah waqad khaaba man dassa allaahu nafsahu faadallaha waxaa liibaanay qofkii ilaahay naftiisa uu dahiray oo xumidii iyo dunuubtii ka ilaaliyey oo ilaahay uu hanuuniyey waxaana hoogay qofkii ilaahay naftiisa uu baadiyey oo dunuub uu ku raray ee sidaas ku baadiyoobay ee ilaahay u baadiyey ilaahaynama baadiyey imaamu lxasan albisrina wuxuu leeyahay qad aflaxat nafsun atqaaha allah waqad khaabat nafsun aqwaahaa waxaa liibantay naf ilaahay uu ilaaliyey macaasidii uu ka ilaaliyey macruufkii iyo wanaaggii ilaahay uu karsiiyey waxaana hoogay naf ilaahay uu baadiyeeyey ilaahaynama baadiyeeyo ilaahay wanaagga hana karsiiyo ilaahay wanaagga hana tusiyo waxaan isku dardaarmaynaa nafteenna inaan dahirinno dunuubta aan ka dahirinno haddii aan doonayno adduunyadan farxad inaan ku noolaanno nafteenna aan dahirinno haddii aan doonayno aakhiro farxad inaan ku noolaannana nafteenna aan dahirinno labadaba farxadda adduunye iyo tan aakhiro waxa weeye naftoo la dahiriyo weeye hadda adigoo ganacsigaagii wata adigoo shaqadaadii wadatid adigoo adduunyadaadii wadatid ayaad naftaada dahiri kartaa macnaheedu ma ahan haddaadan masjidka ku aruurin oo aadan shaqada ka go'in oo aadan dadka ka go'in naftaada ma dahiri kartid macnaheedu ma ah asxaabtii rasuulku way shaqaysan jireen salafkii way shaqaysan jireen haddana naftooda way dahirinayeen waxaa la rabaa habeenkii markaa gurigaaga timaadid inaad oo aad sariirtaada galaysid inaad isxisaabtid wixii maanta kaa dhacay oo dembi ah wixii maanta kaa dhacay oo qalad ah wixii maanta kaa dhacay oo xumiya inaad dib xisaabtaada ugu noqotid sida aad adduunyadaada u xisaabtantid oo maantay wixii aad soo qabatay oo shaqo aad ugu xisaabtantid waxaa la rabaa inaad naftaadana u xisaabtid marka insha allah casharka dhammaadkiisaba noogu soo socotaahe nafta in aan taskiyeyno oo aan dahirno waa muhiim casharo fara badan oo insha allahu tacaala musalsal ahna waan kaga hadli doonaa iyo mawaadiic kala duwan haddaba ahmiyadda taskiyadu ay leedahay si aan u ogaanno iyo sida ay muhiim u tahay taskiyadu waxaana tusinaya in taskiyada iyo dahiridda nafsa taskiyatu nafsi markaan leenahay waa nafti oo la dahiro xumidii laga dahiro ahmiyadda iyo weynanka iyo muhiimadda ay taskiyadu leedahay waxaa noo caddaynaya inayba tahayba waxyaalihii ugu waaweynaa ee ilaahay rusushiisa la soo diray ambiyadiisa ilaahay uu la soo diray qur-aanka markii aad fiirisid ilaahay taskiyada sida uu uga hadlayo waa cajaa'ib ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu nebi ibraahim ka hadlayay oo nebi ibraahim uu ilaahay baryay nebi ibraahim inta kacbada dhisay iyo wiilkiisii nebi ismaaciil markuu kacbada dhisay ee ilaahay ay baryeen nebi ibraahim dacwadiisii maxay ahaad wuxuu ilaahay weydiistay inuu dadka beytkan degi doona ilaahay uu ka soo saaro rasuul qur-aanka ku dul akhriya oo kitaabka bara oo xikmaddii bara taskiyeeyana markaasuu ilaahay asagu arrintaas noo sheegaya wuxuu leeyahay rabbanaa wabcath fiihim rasuulan min anfusihim yatluu calayhim aayaatika wayucallimuhum alkitaaba walxikma wayuzakiihim innaka anta alcasiizu alxakiim wuxuu leeyahay nabiyullaahi ibraahim ilaahay ow dadkan dhexdooda waxaad ka soo saartaa rasuul ayaga ka mid ah
رسول بني آدم رسول أي لغة دي سيقانان رسول أي قرانيان ماشو كسو جيدو إلهي وكسو صار إلهي وأصدر يتلو عليهم آياتك رسول كاسو آياتها كد الأخرية قرآن كي برية ويعلمهم الكتاب والحكمة كتاب كينا برية قرآن كي فسر كيسا برية حكمة دي برية نبي نبت كي والي را حكمة دا سنة دي معنى رسول كا وحاك الو حكمة دا اللي راه دا أحكام تي قرآن كو چرتي إلهي مركو انتا سير محوط دا بردك ويزكيهم نبي آدم إلهي ويدي سنة يخ ويزكيهم رسول او دادك الدهرة دادك التزكيية او معناها برية ان ادابتي نفتا يكون دهير لهايان اساقو مربي قوديو تربيين ايا كو تربيين ايا نفتو دا سيقو دهير لهايان اقو ييرا يا نفتو دا انا الدهيران حميدي كرابا يا وناقي فرا يا مركز تبا وحي حما اعماشي حميد كالتزكيين ايا اعماشي ووناق سنيدنا فرا يا انا اللي مادان او مركز ايا نضيف النقضان انك انت العزيز الحكيم إله أدو أمرك أجايا وقارب تهوانا فلسو بنتاي نبي الله إبراهيم هدبا إلهي مركو ويديست إن رسول الله صادره قرآن كدات كقدو الأخرية وكتاب كي حكمة دي برا انتاس كما أكاي سانا وحو يري رسول دات كتزكية أو حميدة كرهابة أو معاسدة كرهابة أو وناء قفرة دات كي الدهرة إلهي بريه سوا أجيبي إلهي وحو صادر نبي الله محمد عليه الصلاة والسلام ليقوم بهذه المهمة سيو استاغ مهمة دان او دعوة دا او تزكية دا او تعلم تا او بدبادة دا دادكي اي جنة دا كوغالا يان عدي راع دا اي جنة دا كوغالا يسو سيدا سوكال الهي سبحانه وتعالى انتاس كالية تزكية دا كما اكاين بل مالها قاركو تزكية دي وحو كهر مريي علمي قوبة كهر مريي اساقو النبي نكاهد لي عليه الصلاة والسلام نونا عدينا يا الهي anbiyaada waxyaalaha waaweyn oo lala soo diray inay ka mid tahay tazkiyada nafta la tazkiyeeyo oo umada la tazkiyeeyo oo umada xumidi laga reebo oo umada sifaadkii wanaagsana la faro ilaahay wuxuu leeyahay kama arsalna fiikum rasuulan minkum yatlu alaykum ayatina wa yuzakkikum wa yuallimukum alkitaba wal hikma ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون إلهي وحوليه سيدي أن إنكو قصوى الدرني سيدي أن قصوى الدرني نحدينا فيكم نحدينا رسولا منكم رسولا دينك يدين كم بدا عدكو قصوى الدرني يتلو عليكم آياتنا رسول كاسو آياته أن إنكو دول أقرنا إياه كلام كأن إنكو دول أقرنا إياه محا إلهي الدبادي ويزكيكم رسول كاسو إذن ضحير إياه رسول كاسو حميدة إذن كرابة رسول كاسو واناك إذن فرية رسول كاسو معركتي صفاتك واناك سنة إخلاصك التلصار الشدي إلهي قلبك الله وحيو إلهي الله غرال النقض إلهي ملو واناك سنة لك آمنو شعائرت إسلام كل وين صبرك معركة جعيلك إلهي جعيلك رسولك جعيلك أصحابك جعيلك أهل بيت رسولك جعيلك معركتي مؤمنين تا ان تواضع صفات كي وناكسنا الرسول اذن برايا سيدو كلان الرسول اذن كرهيبايا او اذن كدهيرايا صفات كي حمايو حسد كي عقدد دي بنتي خيانة دي اسامنيد لانتي خييه استوستوس كي اسلويني دي ماركتي عمل ويني دي وحيالها صونا رسول اذن كدهيرايا ويزكيكم رسول كاسو اذن دهيرايا الهي ليه ويعلمكم الكتاب والحكمة رسول كاسو كتاب كي إذن برايا إيا حكمة دي كتاب كمركب برشدي سي إيا حكمة دي ما أنت وحا لغا سهر مريا تزكية دي ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون رسول كاسو وحا أرنان هراء وقونا إذن برايا مركب تزكية دي ما أنت إيا علمي وحا لسهر مريا تزكية دي سببتنا وحا وي تزكية دي وحا وي ولبن مادو qalbigi oo la dhahiro way horta marka laba aasaas ay ku taagan tahay labadaas aasaas waxa la yiraahdaa waa at-takhliya wat-tahliya at-takhliya marka waxa weeye qofka oo khaali noqdo oo iska dhahira ceebihi iyo waxyaalaha xuma qofka qalbigiisa nadiifiyo wixii xuma ka nadiifiyo at-tahliyana waxa weeye
qofkii oo qalbigiisa ku qurxiya waxyaalihii fiicnaa. Oo markaa qalbigaaga daahiraysid, aad maragtay aad wax fiican geli kartaa. Hadda haddii aad doontid guri inaad gogoshid oo aad qurxisid, guriga maqashinkii iyo wasaqdii iyo boorkii iyo nadaafad xumadii asagoo ku jira miyaad guriga gogolaysaa oo qurxinaysaa? Mase marka hore waad nadiifinaysaa, waad dahiraysaa, waad xaaqaysaa. Guriga markaad nadiif ka dhigtid oo aad mayrtid oo aad qurxisid kabacdi oo aad gurigii yacni wixii qashin yaalla ka saartid, kabacdiyaad gogosha, kabacdiyaad qurxisa. U fiirso qalbigu sidaas weeye. Qalbigaaga markii aad sifaadkii xuxuma, sifaad waa tilmaamihii, tilmaamihii xuxuma markii aad ka saartid, masalanba haddii markaad istustuskii iyo show offkii markaa qalbigaaga ka saartid ayaad ikhlaaskii geli kartaa. Markaa isla weyni ka saartid ayaad tawaaducii geli kartaa. Markaad beenkii ka saartid ayaa runtii soo galaysaa. Markaad maaragtay xasadkii iyo xumidii iyo wixii ka saartid ayaa jacaylkii muuminiinta iyo jacaylkii Ilaahay soo galaya. Markii yacnii markii qalbiga marka hore waa inaad dahirto takhliye la helaa oo ceebihii iyo sifaadkii xuxumaa aad ka saartaa. Markaas kabacdina aad ku gogoshaa oo ku qurxisaa oo aad ku maaragtay hagaajisaa acmaashii waa wanaagsaneed. Sida gurigaba aan loo qurxi karin iyo meel kasta aan loo qurxi karin iyadoo qashinkii iyo wasaqdii iyo nadaafad darradii ay ka buuxdo. Allahu akbar. Marka Ilaahay wuxuu soo hormariyay markaas taskiyadoo, macnaha qalbiga markii la taskiyeeyo oo wixii xuxumaa laga tirtiro oo la nadiifiyo ayaa waxaa imaanaya oo sifaadkii fiicnaa la geliyo, kabacdi ayaa cilmigu geli karaa. Laakiin qalbi cuqdad ay ka buuxdo, qalbi muuminiinta nacaybkoodu ka buuxo, qalbi istustus ka buuxo, qalbi isla weyni ka buuxdo, qalbi kibir uu ka buuxo, qalbi istustus uu ka buuxo, qalbi xaqiraadi ay ka buuxdo, waxaas cilmi ma galayo. Haddii uu galana waa cilmi uga daraya, waa cilmi uu Ilaahay uga fogaanayee. Cilmigaasi ma anfacayo. Qalbiga nadiifka wixii gala ayaa maaragtay anfaca ummadda, ayaa anfaca naqofka naftiisana. Marka Ilaahay wuxuu noo tusinayaa ahmiyadda taskiyadu ay leedahay iyo in uu muuminiinta ambiyadii loo soo diray loola soo diray taskiyo, yacni wadiifadii iyo shaqadii iyo hawshii ambiyada Ilaahay loo soo diray qayb ka mid ah oo qaybaha ugu waaweyn ah weeye taskiyadu. Tusaale waxaa noogu filan qofka haddii uu salaatuleyl u taagan yahay 12 caawa, salaada 5 salaadood uusan seerayn, xajka uusan fooda ka qaadin, soonka uusan kala joojin, zakada uusan kala joojin, sadaqada uusan kala joojin, waxaasoo dhan haddii uusan qofku joojin ee uu waxaasoo dhan la yimaado laakiin ay istustus ka tahay, ay ka tahay ha lagu arko, ay ka tahay ha lagu maqlo, ay ka tahay ha lagu sheegsheego, waxaasoo dhan Ilaahay ku xaba kama aqbalayo. Alaa lillaahi ad-diinu al-khaalis. Ilaahay wuxuu iska leeyahay cibaadada khaaliska ah oo baraxa tiran oo nadiifka ah ee asaga kaliya loola jeedo. Haa, ana aghna ash-shurakaa yani ash-shirki man camila camila camalan ashraka fiihi maci ghayri taraktuhu wa shirka aw kama qaala rabbuna jalla jalaalu xadiis al-qudsi. Anigu waxaan ahay yiri Ilaahay midka ka deeqtoon oo ka maarma oo aan u baahnayn cid wax ila wadaagta, shirkad uma baahni, in wax laygula shirkoobo uma baahni. Qofkii camal sameeya aniga iyo cid kale uu na wadaajiyey. Waxaa istiri qur-aanka qurxi codkaaga qurxi si dadku kuu maqlaan inaad cod qurxoon tahay, salaada si fiican u tuko si dadku kuugu jeedaan, sadaqada badi si lagu ammaano, waxaa samee si lagu ama, yacni Ilaahay iyo qeyrkiisaad u samayda soo maahan. Ilaahay wuxuu leeyahay taraktuhu wa shirka, asaga iyo waxa uu aniga ila wadaajiyeba waa iskaga tagaya. Maxaa yeelay cibaadadaada Ilaahay uma baahna, cibaadadaada adigaa u baahan, adigana ma helaysid mushaarkii iyo ajarkii iyo wixii aad ka heli lahayd, kama helaysid. Tusaale ahaan, maantay haddii nin shaqo kuu dirto
oo uu ku yiraahdo shaqadaas ii qabo, intaasoo lacag ah ayaana leedahay haddii uu qof ku yiraahdo. Haddii shaqadii qofkii kuu dirtay qof aan ahayn aa u qabatid, ma lacag baad leedahay? Mushahar miyaad leedahay? Maya, malihid. Qofkii kuu dirtay qof aan ahayn haddaad shaqada u qabatid, wax lacag ah oo aad leedahay ma jiraan. Hadda haddii Ilaahay uu shaqo kuu diray, shaqadiina aad cid kale u qabatay oo aad istustusaysay dad kale, Ilaahay waxba kuma lihid. Haa, Ilaahay waa kuu tukaday, Ilaahay waa kuu soomay, Ilaahu zakaan dartaa u dhiibay, Ilaahu waa kuu soo xajiyey. Hadhihin marba haddii aad cid kale qalbigeenta soo gashatay, Ilaahay iyo asaga ee Ilaahay iyo cid kale aad wadaajisay, Ilaahay waxba kuma lihid. Shaqadaas cid kale ayaad u qabatay, ciddii kale u doona waxay ku sii karaan, waxbana kuma sii karaan. Waxaa kuugu filan tusaale waxaa kuugu filan haddii aad maantay wax bixisid, ama aad wax qabatid, ama aad waxaa rabtid samaydid oo cibaado ah, dadka haddaad istustustid oo aad show off samaydid, maxay ku sii karaan? Maxay ku siiyaan? Kasoo qaadba horey kaaga dhacday. Marka dadka aad istuustay maxay ku siiyaan? Markii dadka aada istuusina Ilaahay dartiis u dhiibtana, maxay kaa jarteen? U fiirso, ma taqaanid waxay ku siiyeen, laakiin qasaaray ku geliyeenoo Ilaahay agtiisa waxba kama helaysid. Marba dadka agtiisa haddaa wax ka raadinaysid, faa'iidana kuma yeelano, waxba kuma siino, ma dhihin war hebel ama heblaayo. Maanta annaga darteen ayay u tukatay, waxa weeye ama u tukaday qofkaas waxa lagu caawiyo, waa uu iskaana tusay, male waxba kumaysa qaban. Marka maxay tahay sababta aad dadkan isu tusaysa? Marba haddii faa'iido aysa kaaga soo laabanayne, qasaara kugu dhacday. Walaalayaal, aan hagaajinno niyaddeenna, aan hagaajinno qalbigeenna, aan hagaajinno xiriirkeenna annaga iyo Ilaahay naga dhexeeya. Hadda muxaadaradan waa horudhac, waa ahmiyadda taskiyadu leedahay ee mawduucyadii taskiyada maana bilaabin, waa soo socdaan insha allahu tacaala. Macnaha waa si guud horudhacda faa'iidada ay leedahay taskiyada oo naftaada dahirtid, iyo taskiyada in ambiyada Ilaahayba lala soo dirayba. Haa, shaqadii ambiyada loo soo diray waxaa xaqiiqa oon shaki ku jirin. Qofka taskiye naftiisa ku sameeya oo Ilaahay kaliya caabuda oo qalbigiisa nadiifiya oo xasad iyo xumi ka nadiifiya oo walwal iyo kurba ka nadiifiya oo dhibaato ka nadiifiya, farxad inuu ku noolaanayo. Ilaahay haddaad raalli gelisid, farxadaad ku noolaanaysaa. Haddaad Ilaahay raalli geli weysidna, dhibaatad ku noolaanaysaa. U fiirso, maanta masalan qurba lagu nool yahay, ilmo ayaa la haystaa, yacni duruufo adduunyada dadkii ku furan. Tusaale ahaan, ilmihii maanta waxaa istiri salaadii subax markii la gaaro, salaadii subax ma tukanaysid, salaadii casir ma tukanaysid, salaadii haddii duhur kusoo aada ma tukanaysid. Waxaad leedahay gaaladu yeeso ku qabsane, ilmaha ku dadaal, salaada subax indhaha kala qaadidba ayaga diyaari, salaada subax waa tuka doontaa. Casirkii la gaaraba ayaga iska dhis ciyaalka. Yacni dareenkaaga dhan waxaad ku wajahday dadkaas iska qanci, dadkaas iska qanci ayaa ku wajahday, Ilaahayna waad halmaantay. Sidaas markii ay dhacdo maxaa imaan kara? Hadda qofkii ay ku sameeyaan sheegayna dadko dhan saas maaha. Sidaas haddii ay dhacdo maxaa imaanaya? Ilaahay qofkii uu qofku ka cabsado kaliya ku sallada. Haa, haddii aad Ilaahay raalli geli lahayd, hawshaadana aad qabsa lahayd, Ilaahay waqtigu kuu barakay lahaa, Ilaahay cadowgu kaa qaba lahaa, Ilaahay waa uu ku garab istaagi lahaa. Laakiin markaad Ilaahay halmaantid ee aad maagtid iska qanci, Ilaahay waa kugu sii daynayaa. Waxaa laga yaabaa adoo 24 saac nasan in ilmihii lagugu daba joogo oo waraaqa kaa daba ordayaan oo dhibaato ku daba taagan tahay, maxaa yeele xooggaaga iyo awooddaada ayaa la tashatay, iyadoo malaayiin qof kuusoo shaqo tageen inay ku daba galaan oo ku baaraan, ayaa waxaad istiri iska qanci, ma qanci kartid.
إلهي سبحانه وتعالى هذا كحرنتد أيجنا المهاجنا الظلمين وحوي هذا الظلم جشد ظلم هدا جشد تاسكم السيرانس ظلم يدو وين وكجير وحلا جيا وضدك إن قاركود أي أيو تؤيو وحيالا فربضان أي قلان لغانا يابو إلمه دو وحي نغالي يركا هلاين إن أيو تكو قلان أين إلمه هالكاس كوب بغتيان إلمه بضان ولغا يابو الدروغة إن قدان محاكين كرة وحالغا يابو قريق هو يدود إن وحياليه الضروريغا هاي أباهناين كواين عنتادا مدلي دا تكالي لسيو أيو تانا لغو تشيرو عنو جي مركا مركي ساحبديس او أركا حب وح أيوه سواق قدان أيا أساقو نو سشيلين هلي كرين هو يديس إن وحا أيو تا أي كوغا شاي محو سماين ايا وحالا لور عناقا كوها إن ميلا العك هشيد سواق قال هالكان إنو مركا دارو غايز تنو قد عنو قاقي مر آن غوران غور احاين أتسو برارو كتت محاكين ايا وحاد سأوغاه تان حق كاستا أو قوف كي لها لدود سيو قوف كي لها لأقمر سيو مبرا كوبو نتيجة حمو كود بين ايا هدا قورو كو قدا تيدا وكاقا سار ايا هدا قناسي كود لسا تيدا وكاقا سار ايا برخي شلاتا او دم بايسا يان لسامين المها اغا حقا ايليهن ها اقمر سين هدا حقا يسالهن سين لغو مالي هدا ادو وحا اغا نفتا دا كا قريرية تيدو اغاني لكن المها اغا هدي اد حقا ايليهن اقمر سيديد أما عد كستو بين آدم حق إليهن أد أجمر سيدت أديك بريك هاجو أنت المها جيك هاجو أنت مركا يعني وح أوجد ده قفك دي وإلهي سبحانه وتعالى هذو خالق ليه أو نفتي سوحي حماد أو كلا دجالمو والول كما إمانة يو استرس كما إمانة يو كرب كما إمانة يو قلق كما إمانة يو لبعت كما نوالانة يو فرحدو كما نوالانة يو تاس أقو مركزتا أو آد نفتا دا تاقيرتيد هوده دا تاقيرتيد شهوات كيادا تاقيرتيد وحا اي ربتا تاقيرتيد آد استراهد بن آدم رالي قلنا كربات كون والانا يسا عريريات كون والانا يسا جيت كستا كوويرا ريا ميل كستا لغاسو ويرا ريا يعني وحاد إسلاد هيا قول قف كستا واكولا قول ها قف كستا واكولا قول اي إسلاد قف كهد لاعدي وكو حمان ايها إسلاد كي سي جيستا دي وحكا شاقي يا إسلاد مركا ولا ليال موضوع عن تزكية اللي راهدو او نفتو لدهراء اهي ووحا اقوين او غفكا نلاشي سا آخرو اي نلاشي سا الدنيا با اي كل اسم كران هادا آيات دي انكو باللاوانان الهي بالليبانو كو تلمام غفكو سكسسفل سيدي او نقو كرا سيدي او قولي سا كرا سيدي او هرمري كرا سيدي آخرية الدون بفرحات وقلنا ولا كرا رب قاقا كوشاقي جل جلاله أو كويري قد أفلح من زكاها وحال ليباني قفكي نفط الظهر وفيرس نفط هذا الظهر سياد قول ليبان تيت نفط هذا الظهر سيعدو قاقا إيه أو شايدان وقهر رأي أو قوليس تيت نفط هذا الظهر سياد آخرة وفرح ديت نفط هذا الظهر سياد دونك أو فرح ديت نفط هذا الظهر سي المهاجا اوغو فرحديد نفتا دا الظهر سي زوج كاغا اوغو فرحديد نفتا دا الظهر سي والد كاغا اوغو فرحديد نفتا دا الظهر سي درس كاغا اوغو فرحديد نفتا دا الظهر سي صاحبدادا اوغو فرحديد وحا سو دن ماركي اد ادو استهيرتيد بلشدنا سامينا كو يلانايسا او اديغابا بلشدي هغايا دد بدن ايا فعل كاغا كو هانونايا دد بدن ايا فعل كاغا كو توسايا او المهاجا اوغو هوريان waxaa dhibaato ah oo qatar ah aan ilmihi ayaa kula jooga baan ayaa sheegaysa dad ayaa xamanaysa telefoonad 12 ka dhagta ku haysa waxaad rabtid ayaa samaysa haddana waxaad doonaysa adigoo macallinka koobaad oo ilmaha ah in ilmahaagu toosan ilmahaagu adigay ku koobiyeenayaan hadii dhaqan fiican guriga uu ka jiro akhlaaq fiican ay ka jirto hadal fiican uu ka jiro dhaqanka diinta uu ka jiro taskiya ay ka jirto isjacayl uu ka jiro luqad fiican ay ka jirto ilmahaagu sidaas ay ku korayaan hadii baani ay ka jirto hadii xan uu ka jiro hadii iskhayaan uu ka jiro hadii qeylada ninkii xaaskiisa uu ay ka jirto hadii isnacay uu ka jiro hadii dagaal iyo rabshad ay ka jirto tabtaas ay ku korayaan ha
macallinka koobaad oo ilmuhu leeyihiin waa kuwaas. Waa aragteen ilmaha waddankan qurbaha ilmaha jooga ayagu waxba macafiyaan, waxay ku leeyihiin hooyo ama aabba ay qofkii leeyihiin waxaasaad noo diida waay adigu aw samaynaysaa. Haa, marka waxaa rabta 12 maantay inaad taleefoon dhegta ku haysid oo aad heblaayo la sheekaysatid oo heblaayo dadka la xamatid, ayagana waxaa rabtaa 12 maanta iskuulkii markay yimaadeen haddana inay guriga wax ku akhriyaan, adiguna waxba ma akhrinaysid, waxba ma baranaysid, diin ma dhagaysanaysid, khayr ma daawanaysid, waxaa rabtaa luqad xun inaysa isticmaalin, adiguna 12 maanta muslimka ilaahay ku dhaganta, waxaad rabtaa inay ku toosaan adiguna ma toosaysid, waxaa rabtaa qur-aanka inay bartaan adiguna ma baranaysid, waxaad rabtaa salaada inay tukadaan adiguna ma tukanaysid. Taas waa qalad. Hooyadii ama aabbihii aan salaadii subax u kacayn ama salaadii casir tukanayn ama salaad saxa aan tukanayn, ilmihiina waxa weeye waxay rabaan inay toosaan. Waxaa igu soo dhacay oo xusuusta nin macallin aho waxaa la yidhi carab kale ah ayaa waxaa la yidhi arday loo keena, markaasuu ardaygii wuxuu karsiinayaa xarafka leeraa kaafka, markaasuu ardaygii wuxuu macalinku wuxuu leeyahay carabkii macalinka ma kar carabkii wariyaa taaf dhahuu leeyahay, macnaha kaaf u jeedaa, marka taaf dhe ta uu ka bilaabaya cunugii marka taaf uu ka dabalay maxaa yeele macalinkii taaf leh, macalinkii waa garaacaya wariyaa taaf dhahuu leeyahay. Haa, taaf dhe, markaasaa cunugii taafkii leeyahay macalinkuna wuxuu rabaa inuu cunugu kaaf yiraahdo. Hadda kaaf sidee u leeyahay adigiiba maba lihid. Waa waxyaalaha cajiibka ahoo waalidkii gebi ahaanba qaarkood diintii iyo akhlaaqdii iyo dhaqan wanaagii iyo dhaqankii xataa soomaaliyeed kuma socdaan, haddana ilmuhu inay qaataan oo halkaas ka fahmaan ifahan keliya ayay rabaan inay ku socdaan, waa waxaan suuragal ahayn. Marka wadiifadan taskiyada ah adiga haddii laga helo taskiyatu nafsi, gurigaaga dhan ayaad ka dareemaysaa. Naftaada markaad ka dareentid, gurigaagaad ka dareemaysaa, zowjkaagaad ka dareemaysaa, zowjadaadaad ka dareemaysaa, ilmahaagaad ka dareemaysaa, deriskaagaad ka dareemaysaa. Qofkii toosan waa lagu saamoobaa ee waxaa noqotaa kun mu'athiran walaa takun muta'athiran. Qof kastow waxaad noqotaa qof wax saameeya oo bulshada khayr ku saameeya, ha noqonin qof saamooba, qof wax allaala wixii ku soo dhaca ku saamooba. Haa, wax allaala wixii soo dhaca, hawadii soo dhacdaba qof ku saamooba oo daad kasta uu qaado ha noqonin. Markuu qofku ku xirmo Ilaahay oo xariggiisa qabsado oo Ilaahay jeclaado oo Rasuulkiisa jeclaado, asagaa cid kasta ku daysantaa. Tusaale laga dhigtaa, hebel ma arag ama heblaay ma arag, qofkaasi suu u wanaagsan yahay, fartaa lagugu fiiqaya. Haddii kalena tusaale waxa u tahay xumida iyo sharta ugu. Wadiifada marka taskiyada waxaan nidhi waa shaqooyinkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyada waxyaalihii uu la soo diray kuwa ugu waaweynay ka mid tahay. Aayad kale Ilaahay sidoo kale mar kale uu taskiyada kusii sheegaya nabiga calayhi salaatu wasalaam in lala soo diray asagoo taskiyadii xataa waxbarashadii kasii hormariyay. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. صدق الله العظيم جل جلاله. إلهي سبحانه وتعالى وحليه إلهي مؤمنين توكم من نيستي إلهي مؤمنين توكم قل ديستي ilaahay muuminiinta wax weyn ayuu siiyey markii uu rasuul ayaga ka mid ah u soo diray, rasuul bini aadam ah, rasuul maaragtay yacnii bashar ah, rasuul aan jinni ahayn, rasuul aan malag ahayn ee ayaga naftooda ka mid ah markuu ilaahay usoo diray. Ilaahay wuu ku manadaystay, ilaahay mar hadduu ku yira waa kugu manadaystay, waa inaa ogaataa waxaas ilaahay ku siiyey weynankooda. Waa nicmo weyna yeysa ku agmarin. Alxamdulillah, ilaahay aan ku mahadinaynaa ilaahay rasuulkeenni Muxamed noo soo diray calayhi salaatu wasalaam, rasuulkaasoo ilaahay wuxuu leeyahay yatluu calayhim aayaatihi, aayadihiisa ku dul akhrinaya.
إلهي أيده سكوت الآخرين أيه ويزكيهم رسول كاسو الظاهر أيه رسول كاسو التزكيين أيه حميدك الظاهر أيه حميدك الرهيب أيه رسول كنيسو بنا عليه الصلاة والسلام وحو مركز تكد دالي تيري سيدي النار أغبت بادي لهين سيدي النار أغبت بادي لهين أيو رسول كنكد دالي تيري عليه الصلاة والسلام مطاس أيه ظاهرت كوين لأركاه إن أنا النار قلينه الرسول كأنه كد ذلك جري عليه الصلاة والسلام وفرصه نبي أن عليه الصلاة والسلام نار إنا نقلينه كد ذلك جري أو وحو نبري جري وحي النار تأغبت بادا إنه وحو نبري جري وحا نفتان كو بدباد إنه حديث صحيح مسلم كي يالو وحو لأن نبي عليه الصلاة والسلام مثلي ومثلكم كمثل رجل أوقد نارا فجعل الجنادب والفراش يقعن فيها وهو يذبهن عنها وأنا آخذ بحجزكم عن النار وأنتم تفلتون من يدي صلى الله عليه وسلم أفرس وحد أغانيس حديث كاس مركا دقي ستيد نفتاد ماشا أي كل ربطه إيا ماشا النبي محمد عليه الصلاة والسلام وكل ربطه naftaadu meesha ay ku geeyr rabtaa waa nar adig nabi muhammadna meesha uu raba inaa tagtaa waa janno an nabiyyu awla bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum nabi ilaahay wuxuu leeyahay nabigu mu'mininta naftoodu ugu awleysan yahay naftoodu hatta ugu horeeya allahu akbar naftooda khayr aysa la jiclayn la jicliyahay مركز النبي وحوله عليه الصلاة والسلام أصدقوا أن تصنعي إن نبي كن جار ونفتان أنه غفي عنه وحوله مثالي ومثالكم كمثال رجل أو قد نارا أنيقى إيا أدنك هدي أن تصال إذن كسيو وحان لمدنا هينين دبشتاي دب مالبادية أو رابة ودبكشت فجعل الجنادب والفراش يقعن فيها markaas ayaa waxyaalihii xayawaanka aha xasharaadkii haadahaadihi oo dhan ayaa dabkii ku soo yaaca habeenkii oo kale dabkii haadahaadihi ay rabaan inay ku daataan oo fiirso dabkii uu shiday ayaa waxyaalihii koronkoradii iyo haadahaadihi iyo waxyaalihii oo dhan ay rabaan inay ku dhacaan wuu yadubuhun anha asaguna waa ka celinaya uu ka joojinaya makhluuqana inay dabkaas ka badbaadaan ayuu rabaa وفيرسو نين كان محوربا دبك إن حشرات كان كبد بادان حشرات كاسية وحيالهاس هذا هنا محيربان إن دبك كودعان وفيرسو أنك أنا سيدة سان لم بنهو نفتين إيا معا سيدة أنجل إن إيا سيدة أنكو سعناه وحان دونينا نارتي إن أنجلنا نبي محمد نوانا كبد بادين إيا حديثك صحيح مسلم كان محمد نبي كليه ولي مرمين حديثك وأنا آخذ بحجزكم عن النار وأنتم تفلتون من يدي anigu guntiga ayaa idhaya meesha suunka laga xirto ayaan idin ku dhaganahay anigoo naarta in ka badbaadinayo idin qabanaya adinkuna aa iga baxsanaysaan oo gacantayda xoog aa uga baxsanaysaan oo aad doonaysaan naarta inaad gashaan aniguna aa in ku dhaganaho xoog aan kaga hayuulay sallallahu alayhi wasallam oo macnaheedu taas maxay tahay macnaheedu maxay tahay macnaheedu waxa weey nabigu har iyo habeen wuxuu noo sheegaya waxaan ku badbaadi lahayn har iyo habeen wuxuu noo sheegaya waxaan nafteena naar uga badbaadi lahayn anaguna waxaan nafteenu noo sheegaysa waxaan naar ku gali lahayn oo fiirso tusaalaha nabigeena uu nasiiyay calayhi salaatu wasalaam markaasa rasuulku wuxuu yahay ilaahay wuu noo soo diray si aan naar uga badbaadno ummaddu si ay janno ku gasho ha سن أمضتنا جنة كوغشو أي إلهي أصادر ويزكيهم أولي إلهي رسول كاسو ظهير يا مؤمنين ويعلمهم الكتاب والحكمة كتاب كي حكمة دي براي وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين خرين بادي أي أقصقنا صلى الله عليه وسلم أفير سمرك مهمة دا أقوين أو أنبياء دا للا صادر قايبا كم دا مهمة دا هاس أيوحا كم دا تزكيو محامرك هدي تزكيادو اي تهي وحياليه انبياد الهي للا صوت ديري تزكيه واكو علعلين انو الظاهرد نفتا دا الظاهرتين حميدي اكاد ظاهرتين سجنة اوكشت
xumidii aad ka dahirtid si walwalkaagu u yaraado, xumidii aad ka dahirtid si kurbadaadu u yaraato, xumidii aad ka dahirtid si stress uusan kuugu dhicin, xumidii aad ka dahirtid si ilmahaagu kuugu hagaagaan, xumidii aad ka dahirtid si qoyskaagu kuugu hagaago. ilaahay subxaanahu wa tacaala ma badan yihiin aayadaha ugu sheekeeyay ambiyada in lala soo diray tazkiyo, yacni ay ka mid tahay waxyaalaha lala soo diray. haddaba tazkiyadu waa muhim jiddan jiddan, dadka muuminiinta tazkiyadu aad ayay muhiim ugu tahay. muuminiintu inay naftooda dahiraan oo ay bartaan culuumtii ay naftooda ku dahirayeen, oo ay bartaan muxaadarooyinkii naftooda ay ku dahirayeen, oo ay bartaan wixii naftooda ay ku dahiri lahaayeen. barnaamijka la yiraahdo tazkiyatu nafsi waa aad u muhiim u yahay. haddaada naftaada sid aa u dahirta aada aqoon. dahiridda uma jeedno in inta saabuun iyo shaambo iyo inta la qaato oo suuligii la galo oo la qubaysto oo la ismayro uma jeedno. dahiriddu waxa weeye dunuubtii oo la iska dahiro, ilaahay loo toobad keeno, ilaahay cibaadadii ikhlaas loola yimaado, ilaahay loo laabto oo fiirso. qofku waa dambaabaya, qofku waa dambaabaya, laakiin maxaa lagu kala sarreeyaa? waxaa lagu kala sarreeyaa ilaahay loo laabto iyo ilaahay inaan loo laaban oo fiirso. nabiyullaahi aadam calayhi salaam iyo ibliis labadaba jannada waa laga soo saaray, laakiin maxay ku kala bedelnaadeen? nabiyullaahi aadam ilaahay ayuu u laabtay kelimaadka aragteenu la yimid oo uu leeyahay dalamna anfusana, nafteennaan dulmin. ilaahay ayuu u laabtay, ilaahay ayuu u laabtay. laakiin ibliis muxuu sameeyey? hanjabaab iyo kibir iyo isla weynan ayuu bilaabay. ibliis xadgudubkii iyo dembigii uu galay ayuu kusii socday. ibliis naftiisii ayaa kedisay. marka nebi aadamna waa laabtay. marka qofka ama madrasadii iyo iskuulkii nebi aadamu raacaya ama wuxuu raacayaa tii ibliis ama tii nabiyullaahi aadam ee toobadkeenka iyo ilaahay oo khushuuciddiisa iyo ilaahay baryihiisii ku dhisnaa ayuu raacayaa, ama wuxuu raacayaa middii oo ibliis ee isla weynanka iyo kibirka iyo xadgudubka iyo hanjabaadda iyo qaladkii oo lagu sii socdo ku dheehnaa? nabiyullaahi aadam ee kasoo tag iyo ibliis waxaa yimid qaabiil iyo haabiil. qaabiil wuxuu noqday kibirlow, mutakabbir, naftiisii waxay amartay inuu macaasida ogeydeen galo, naf ilaahay uu xarimo uu galo. markaasuu ilaa qiyaami saaca naf kasta oo la dilo dembigeeda wax kuleeyahay, maxaa yeele dembi dilu bilaab. haabiilna wuxuu diiday inuu dilo, inuu la dagaalamo, inuu wuxuu yidhi lain basadta ilaya yadak litaqtulanii maa ana bibaasidin yadii ilayka, haddaa gacantaada ii soo taagtay inaa idishid anu gacantayda kuuma soo taagayo. haa, ilaahay baan ka baqaya, u fiirso labada sida uu ilaahay u kala doortay. markaasuu tilmaan wuxuu u yahay qof kasta oo wanaagsan. nebi aadam tilmaan wuxuu u yahay qof kasta oo wanaagsan. haabiilna wuxuu tilmaan u yahay qof kastaoo wanaagsan. ibliis wuxuu tilmaan u yahay qof kastaoo xun. qaabiilna wuxuu tilmaan u yahay qof kastaoo xun. haa, nabiyullaahi aadam markii inta geedkii cunay ee rabbigiis u laabtay, maxaa ka dambeeya in la doorto, nebiga ilaahay loo doorto? thumma ijtabaahu rabbuhu fataaba calayhi wahada, rabbigiisaa doortay. haa, rabbigiisaaba doortaba. allaahu akbar. marka naftaada labadaas waddo ayaa haysa, waddadii ibliis oo hadda maanta joogto wasaaisheedu kasii casrisan tahay, ibliisna waa uu joogaa, bini aadam oo wixiiba sii casriyay xumiyo dhan kuusoo hormariyeyna waad ku dhex nooshahay, iyo waddadii nabiyullaahi aadam ee ambiyadii ka dambe oo dhan soo mareen ee khayru khalqillaahi uu dhammaystiray. haa, hadda ambiyada wanaaggii lala soo diro dhammaantood waxaa xiray
oo dhameystiray Nabi Muhammad (alayhi salaatu wasalaam). Nabi Muhammad (sallallahu alayhi wasalaam) ayaa dhameystiray oo buuxiyo waddadaas ambiyada Ilaahay lala soo diray ee doorhanayd ee hagaagsanayd yaa buuxiyey Nabi Muhammad (alayhi salaatu wasalaam) aa afka ka xiray. Wuxuu nabigu ku tilmaamay ambiyada markii la soo diray in oo tusaale nabigu wuxuu ka bixiyey guri ay inay la mid yihiin gurigaasoo inta la dhisay ee la qurxiyey meel hal baalkii hal uu ka maqan yahay bulukeeti miyaa la yiraahdaa dhagaxan macnaha bulukeetiga ah yacni hal dhagax meeluu ka maqan yahay guriga oo dhan meel kasta waa la xiray waa la dhisay waa la qurxiyey bulukeeti yaraa ka maqan haa dhagaxa ka maqan qola soomaalida bulukeeti qayba u taqana qolab wax kale u taqanaa adigu hal dhagaxa ka maqan meeshaasaa daloosha nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam anigu dhagaxaas ayaa noqdo meesha buuxiyey guri xadiiska saxiix albukhaari iyo muslim ee warinaya nabigu wuxuu leeyahy mathalii wa mathalu lambiyaai ka rajulin banaa daara fa akmalahaa wa axsanahaa ilaa mawdica labina waxaa anigu la mid ahaya iyo ambiyada iga horreysay nin guri dhisay oo kale oo guriga inta dhammaystiray qurxiyey markii laga reebo meel yaroo hal dhagaxa ka banaanaaday fajacala annaasu yadkhuluuna wayatacajabuuna wayaquuluun lowlaa mawdicu labina markaas ayaa dadkii guriga inta galaan oo quruxdii isla yaabaan ay waxay leeyihiin gurigaani khatar weeye haddii meeshan aysa banaanaa lahayn riwaayo kale hallaa wudicat hadihi labina maxaa dhagaxan loo geli waa meeshan nabigu wuxuu leeyahy fa ana labina wa ana khaatamu nnabiyiin anigu waxaa ahay meeshaas bulukeetigaas buuxiyey ambiyadana aniga ugu dambeeyey macnaha taas macnaheedu waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ku yidhi bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq waa la isoo diray si akhlaaqdii wanaagsaneed aan u dhammaystiro ambiyadii hore akhlaaqda lala soo diray intii dhimaneedna nabiga dhammaystiray calayhi salaatu wasalaam marka waddadaas nabigeenna calayhi salaatu wasalaam aan marno oo tusaale ka dhiganno salallahu calayhi wasalaam waxyaalaha nafta haddaba lagu taskiyey waa su-aal maxaa ugu muhiimsan ilaa ha la istaskiyeyaan nire qofku waa inuu yaqaanaa suu naftiisa u taskiyey karo maxaa ugu muhiimsan waxa nafteenna aan ku taskiyey karno waxa koobaad horta taskiyo markaa naftaad taskiyeynaysa macnaheedu ilaahayaad u dhowaanaysaa marka waxaad ilaahay ugu dhowaa kartid ee aad shaydaan uga fogaa kartid ee aad naftaada ku dahiri kartid waxa ugu horeeya waajibaadkii oo si saxa ula timaadid salaadiiood saxdid oo aadan ka tegin dahaaradeedii saxdid soonkii aad saxdid zakadii aad saxdid xajkii aad saxdid cibaadadaas haddaad cibaadaadkaas haddaad saxdid kulligood waxaa axaadiista iyo qur-aanku sheegayaan inay dahaaro wada yihiin oo qofka dahirayaan oo dunuubtii ka dahirayaan oo ay jannada gelinayaan haa u fiirso nabigeennu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii xadiidulqudsiga ahaa ee uu ilaahay ka warinaya ee saxiixa bukhaariga ahaa ilaahay muxuu ku yidhi wamaa taqaraba ilaya cabdii bishay-in axabba ilaya mima aftaradtu calayhi addoonkaygu iguma soo dhowaado wax aan ka jeclahay wixii aan ku waajib yeelay marka wixii waxa ugu horreeyood ilaahay ugu dhowaanaysaa horta daacadaadan aad haysatid in aad sidii la rabay ula timaadid salaadaadii dahaaradaadii zakadaadii xajkaagii soonkaagii hadda cilmiga u baahanta dahaaradii cilmigeeda baro oo dahaaro saxa la imow salaadii cilmigeeda baro oo salaad saxa la imow zakadii cilmigeeda baro oo zake saxa bixi xajkii cilmigiisa baro oo xaj saxa soo xaji soonkii cilmigiisa baro oo soon saxa soom dahaaradii u fiirso nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegayaa sida ay taskiyo u wada yihiin waxaasoo dhan tusaalayaal koobanaan ka soo qaadanaynaa laakiin mid kastaba mar gooniyahan ka hadli doonaa ee hadda waa horudhac dahaaradii sida ay u tahay taskiyo oo qofka u dahirayso dunuubta uga horinayso ayaa uu nabigu noo sheegaya calayhi salaatu wasalaam xadiid uu imaamu muslim warinayo uu nabigu wuxuu leeyahay haddii addoonka muslimka uu weysaysto faqasala wajhahu kharaja min wajhihi kullu khati'atin nadara ilayha bicaynih maca lma aw maca aakhiri qatri lma markuu wejigiisa mayro waxaa ka daadanaya dembi kasta oo uu indhihiisa ku arkay
ayaa wajiga ka horaya oo ka daadanaya biyaha dhibicda u dambeeyay la horayaan gacnihiisa markii uu meerana dunuubtii uu gacnihiisa ku galay ayaa daadanayo biyahaas weesada la daadanaya lugihiisa markii uu meerana dunuubtii uu lugihiisa ugu socday ayaa daadanayo biyahaas weesada la horaya xataa yakhruja naqiyan min adh-dhunub ila nabiga kaleyhi salaatu wasalaam ila uu maaragtay ka baxo dunuubtiisa asagoo saafi oo dambigi laga saafi gareeyay waa dunuubta yaryara la yiraahdaa laakiin dunuubta waaweyn toobad keena u baahanta laakiin haddii dunuubtii yaryareed aad iska daadisid hadba yaa ka faa'iido badan maxaa yeelay dunuubta yaryari hadday isgaargaarto dunuub waaweyn ay ka isu beddeshaa allahu akbar meeshaas marka maxaa xadiidkaas noo cadaynaya saxiixu muslimka in weesadu ay tahay taskiyo oo ku dahirayso naftaada ay dahirayso salaadu waa taskiyo way ku dahiraysaa salaad khushuuca leh salaad oo maaragtay dahaara leh salaad saxaha salaad shuruuddeedii arkaanteeda aad buuxisay haddaad tukatid way ku dahiraysaa nabigeennu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam ara'aytum low anna nahran bibaabi axadikum yaqtasilu fiihi kula yowmin khamsa ma taquulu dalika yubqi min darani ka warrama haddii qofka webi uu gurigiisa ugu hor yaallo oo maalinkii shan jeer uu ka qubaysto hadda webiba ha aadine haddii suuligaaga iyo baadkaaga haddii aad gashida ee maalinkii shan jeer aad mayratid oo aad ku mayratid waxyaalaha la isku nadiifiyo wasaq miyaa kugu haraysa shan jeer maalinkii maya markaasay asxaabtii waxay yidheen laa yubqii min daranihi shay-a arrinkaas webigaas qofku uu ku qubaysanaya wasaqdiisa waxba kama reebayo nabigu muxuu yidhi fadalika mithlu salawaati alkhamsi yamxu llaahu bihi alkhataaya taas waxaa la mida shanta salaadood ayaa la mida oo ilaahay dunuubta uu ku tirtiraa allahu akbar salaadii u fiirisa marka way ku taskiyeynaysaa way ku dahiraysaa way ku nadiifinaysaa dunuubtii kaa tirtiraysaa laakiin see ku ogaa kartaa salaadaadu inay ansaxday salaadaadu inay ansaxday see ku ogaa kartaa waa ogaa karaa qofka muminkaa salaadiisu inay ansaxday wuxuu ku ogaanayaa salaadiisu xumida inay ka reebto haddii salaadii aad tukanaysid ee markaa wejiga dhulka salaamta ka la timaadid aad taleefoonka inta qabsatid dadkii xamanaysid ama aad been sheegaysid ama aad dembi gelaysid ama cuqdad aad ku jirtid ama salaadii dhexdeeda qalbigaaga xumi ka buuxdo salaadaadu ma ansixin ogow maxaa yeelay ilaahay subxaanahu watacaala run ayuu noo sheegay ilaahay qur-aankiisa kariimka wuxuu ku leeyahay ina salaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar salaadu qofka waxay ka reebtaa xumidii iyo munkarkiiyay ka reebaysaa haddii salaadaadu munkarka kaa reeb weydo salaadaadu ma ansixin nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa loo yimid markaasaa waxaa la yidhi ina fulaanan yusalli alleyla kulla faidaa asbaxa sariq faidaa asbaxa sariq nabiga allow ninka leera hebel habeenkii oo dhan salaatu leylu u taagan yahay waagu markuu uu baryana waa xatooyu bilaaba dadku xadaa nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam sayanhaahu maa taquul waxa aad leedahay ayaa ka reebi doono macnaha hadduuba salaad tukado salaaddiisaa ka reebi doonta tuugada u fiirso xadiidkaas markii aan fiirino ee salaad maxaa yeelay kitaabkii qur-aanka ahu waafaqsan yahay oo ilaahay uu leeyahay ina salaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar salaaddu marka waxay kaa reebaysaa xumidii waa taskiyo way ku dahiraysaa dunuubtii kaa reebaysaa laakiin salaaddii waa inay tahay salaad shuruuddeedii laga helay oo dahaaradii sax tahay oo asturkii cawradu sax yahay oo khushuucii sax yahay oo waqtigeedii aad tukatay oo qalbigaaga ku weyn markaas ayaa salaaddii xumida kaa reebaysaa haddii salaadaadu xumi kaa reebi weyso salaadaadu sax ma ahane xisaabtaadii dib ugu noqo salaadaadii dib ugu noqo dahaaradaadii dib ugu noqo asturkaagii dib ugu noqo khushuucaagii dib ugu noqo u fiirso xabiibkeennu waa asaadiqu lmasduuq sala allahu calayhi wasalam nabigeennu runuu sheegay salaadaa ka reebaysuu yiri ilaahayna wuxuu leeyahy salaadaa ka reebaysa salaadu waa taskiya marka waa dahirid qofka way dahiraysaa sidoo kale waxaa dahiraya qofka zakadiyaa dahiraya nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ilaahay marka uu la hadlaya muxuu ku yidhi khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum watusakiihim biha dadka ka qaad xoolahoodu sadaqo aad ku dahiraysid oo aad ku taskiyeynaysid bukhligii ka dahiraysaa dunuubtii ka dahiraysaa hantidaas ay dhiibayaan oo fuqaradii iyo masaakiinta u dhiibayaan soonkii ayaa taskiye ah nabigeennu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam kullu camali ibni aadama lah fa in ila siyaam fa innahu lii wa ana ajzii bihi wa siyaamu junna
عملك بني آدم كورن أسجع إسكاله أو أجر كل جس هنا يو أجي هاي مرك كل جر يبغى صانك أنا جا أيا إسكاله هو إلهي ليه أنا جا كأبال مرينا يا وصيام وجنة صانكنا وعاشان نارتي وعاشان كي هاي جن بالكي دم بيجي وعاشان كي يو كعلنا يا وفيرسو وظهرت حمدي وكار يبغى يا دم بيجي وكاتر ترتر يا إلهي با أبال مر أد قف أقوس تشرين كسينا يا الله أكبر حجكي أي الظهيرة حجكي الظهيرة نبي وحوله عليه الصلاة والسلام من حج لله فلم يرفض ولم يفسق رجعك يوم ولدته أمه وحديث البخاري قفك إله أسوء حجية أو عن هذا الحن لا إيمان أو هذا الفسق عن لا إيمان وحد دنبي عن لا إيمان مالك هو يدس غير شيء سوى دنبي كلام بده صار نقطة أفرسه هدي مركي حج كاجي مركي آتكتي إيه مركي آت كسول لابتي حالة دادو أيز بدلي ويدو حج كاجو ما أنصحن صون كاجا مركي آب باللودي إيه مركي هذا ما يدي هدي حالة دادو أيز بدلي ويدو صون كاجو ما أنصحن صلاة دادي هدي ممكن ككاره ويدو صلاة دادو ما أنصحن ده بقول له بحساب هذا وحكى الله ظهر ده أوقفك أو إله يقول له وين يا أو تزكية سنوينك يا خيرك الله بديه مركي آم بدينه أو أن كفى إذا يسنو نبي جن عليه الصلاة والسلام حديث كي حديث القدس جها أو إلهي كورنا يي أن صوشا جن قيبتي سهرة أو إلهي يرقف كفرت كوح أن كجع لا يقوم هذا وهذا وحلا وما يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه مرة دو قف كفرت كي لي ماذا أو فرت كي أو صحه الضان كي جوح يعني كبعد ويسو دوانا يو كمزولا ينو يسو دوانا يو أو سنوينك إيغسو دوانا يو إلا أن جعلاده فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به وبصره الذي يبصر به ويده التي يبتش بها ورجله التي يمشي بها وإن سألني لأعطينا ولا إن استعادني لأعيدنا أفر سحديث كاس مرهد دي أن جعلاده لي إلهي أدون كيغا waxaan noqonayaa maqalkiisa wax ku maqlayo waxaan noqonayaa aragga wax ku arkayo waxaan noqonayaa gacanta wax ku qabsanayo waxaan noqonayaa lugta ku soconayo macnaheedu waxa weeye waxaan ka ilaalinayaa xibnihiisa wax aan ilaahay ka raali ahayn aniga xifdinayo ilaahay leh ama meel aan bil aadamku wax uu saayso awoodinan awoodan siinaya macnaha yaani oo qofkii caasiga aha iyo asaga isku mid kama dhigayo intaas ilaahay muxuu daba dhigay ولا إن سألني لا أعطينا هدو وح ويدستوان سينيا هدو وح جم مجان قالنا وكبت بعدنا يا هؤلاء أفرسو ما وح أم لا ينسى أسقوا إلهي حديث كسح البخاري كوشة جسداس إن ت إلهي عبدت أضع عدي سكحر ناتد إن أو قال وح كاق هذا يسو إن عد كلا وح كاق هذا يسو إن خائن وح كاق هذا يو إن قف كست أو إلهي عاد كم مجان جشد وكم مجان قالنا يا هذا حرج إلهي قبستي لكن هذا حرج إلهي هل ما أنتي أذي أنا عدوا كوكس الله طن مركا مهمة وحوي ولا ليال تزكية ده يظهر ده نفط أن أن ظهر نوع مالي رعيري معها توبد يا تزكية نفط هذه حسابتها تزكية دا عدي إلهي جودتها تزكية فرد كي ولتي ما ده تزكية سندي وبدي سيدا تزكية صدق دي وبدي سيدا تزكية خنتي وشكتي ده تزكية أخلاق ده فرها بدن وشيك دونه عبد حبض وشيك دونه أول تزكية waxa ogaataa faradka hadaad ka tagtid sunnadiina aad la timaadid qof ka toomay ayata faradkaaga badi salaadii soonki zakadi hajki mid kasta hadii salaad farada lagu guleeyo qalla ah sunno u kaadi ayadi soo tugo iska soo qallee faradkaaga badi sunnaha ka hormarin qofkii sunnadu ay faradka ka mashquulsho waa qof sheeydaan kadiyay qofkii laakiin faradku uu mashquuliyo waa macduur waxaa isu dardaarmayna walaalayaal in aan nafteena dhahirno cashar kaani waa hor u dhac insha Allahu ta'ala cashar fara badan ayaan bixi doona oo bisha ramadaanna aan uga faa'iideysan doono aan insha Allahu ta'ala ramadaankuna wuxuu kamid yahay tazkiyada ayuu kamid yahay waxyaalaha wax dhahiraya sida darteed muhaadaraadku kamid noqon doona laakiin muhaadarooyinkan gooni umas ugu ma sugna soon kali waa tazkiyatu nafsi hada waqtiga wax la dhahirana waxa ugu fiican marka aad gaajoontahay oo aad soomantahay in aad naftada inta dib xisaabtaada isku noqotid in aad isdahirtid ayaa ugu fiican oo naftada aad la dagaalantid hawada iyo adduunyada iyo waxa soo dhan aad la dagaalantid dib aan isku noqono aan is xisaabno waxaan ku soo khatimaya ducada rasuulku nabare alayhi salatu wasalam ducada soo noogu kaalmeynaysa oo nagu caawinaysa
تزكيتي نبي قال إنه حديث صحيح مسلم الدعاء كشرتي الدعاء در قيب كم إذا أهو وحده جري اللهم آت نفسي تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها إلهي ونفتي ذا السيه تقوى ذي الله كعبسي إلهي وسيه إلهي ونفتي ذا الظهر أدي قد واحد ظهر توفي عن أدي نفتي ذا ولي ذي مولاها ذي إلهي ونفتي ذا تقوى ذي السيه مرك الدعاء داس أن بدنه سي إلهي أنجو قلبي أنا وحاضر يه إخلاص أي تهاي ومارتي ندمين إن معنى هذا سي إلهي إنه وكال مايو إن نفتي نظهرنا اللهم آت النفس تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت مولاها وأنت وليها ومولاها أنت سيع عشر كأن نكوبات كسو جوجيننا وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.